shacabka ku dhaqan degmada Alley Bari oo isku soo baxay fagaarayaasha magaalada Alley Baday ayaa dabaaldeg iyo isku soo baxay ku muujiyay taageerada hagar la'aanta ay ku garab taagan yihiin madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guulaha taariikh ee uu ka soo hooyay safarkii ku tagay waddanka Guinea Conakry ee galbeedka qaarada Afrika sidoo kale shacabkani ay ka muuqato wadaniyada iyo daljacaylka ayaa ku hadhana calanka Soomaaliland iyo caleema qoyan waxaana uu korkacayay gudoomiyaha degmada Alley Bari Cabdirasaaq Awgaab Uqaal Salaadiin iyo waxgarad iyo shacabkan ku intahay qadiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanay si wada jir ah fariin adag ugu direen maamulka gacan kureemiska ee ka taliya xamar waxaana ay yidhaahdeen xiriirkan uu jirayna way yidhaahdeen Soomaaliya dalka Guinea maadaama ay Soomaaliland meeqaam sare ku soo dhaweeysey waxaan soo dhaweeyna madaxweynaha iyo xukuumadiisa oo ee buulka yar uu ku jiraa dhinaca ka gubanayo waa farta buulkaaga baqti marka dambe ayaa dadka indhaha ku taagi doontahay waxaan leeyahay Soomaaliland jiritaanka waa muqaddis baan leeyahay mucaarad iyo maxnaa qarankayaga cidna u daba joogsan mayno anagu qarankayaga cidna bariimayno anagu qarankayaga waanu u dhimanay waanu u soo baabanay cidna uma daba taagnin ninkii ka xun iyo xaasid kuba ha dhaco waxaan la waxay ka jiraana ma jiro riyada iska daaya Soomaaliland oo dib u wada shaqaysataan xaraabay idinka tahay madaxweynaha waa kugu hambalyeynayna horta waa dawladdii Afrika oo hor qaadatay dawlad gumeysi ay ka baxdo iyada koow ka ah ma aha meel dhow waa ku leeyahay annagu waanu u dhimanay halkan dhiig baa loo huray dumar baa ku goblamay oday baa ku goblamay wax hadiyad leh lagu siiyay maaha oo waxaanu dagaal ku keenay waxaan leenahay mudane madaxweyne aad iyo aad baanu ku taageersanahay hawlaha muhiimka ee diblomaasiyadeed ee ka wado caalamka gaar ahaan wadamada Afrika oo aad maanta ka timid wadalka Guinea Conakry oo aad lagu soo dhaweeyay taasi oo aad uga xumaadeen inta cadawga la Soomaaliland oo ka mid tahay xukuumadda Muqdisho ka dhisan oo aad iyo aad caradoodii iyo nidaamkii ay caloosha ku haysteen ay ka soo ifbaxday markay yiraahdeen dalan awgeyn oo aan aqoon u lahayn halka ay kaga yaalaan ba caalamka waanu idin jarnay xiriirkii aanu idin lahayn mudane madaxweyne shacabiga degmada Alley Baday iyo shacabka weynaha Soomaaliland heel iyo hoobo way kula garab taagan yihiin wayan la xajiyay telefishanka qaranka degmada Alley Baday.